kunool magaalada burco ee xarunta gobolka jandhiir ayaa aragtiyo kala duwan ka bixiyey xeerka lambar 14 ee u furista ururada siyaasadeed ee somalilan. Dadweynaha ayaa nagula dhex marnay mikrofoonka ayaa aragtiyo kala duwan ka bixiyey arrimahaas, waxaana yidhaahdeen sidata. meesha ma iman karto labaatankaas sano ma isaga hor fadhiyey cid kale uma ogola inaga waqaf waatay isku qabsadeen aada waqaf fure waa tuoriyey sixe waatay isku qabsadeen waa tuoriyey miyaba laabta walaacanaa leh cigraa dekan isagaa furtay mara dukanna furtay waxa weeye saddex dandheernaar hayna dhaafeen saddex cusub oo fureesha ha yimaaday waana soo dhaweeyeena madaxweynena waa ku hambalyeelaynaa xilligani maaha xilli xisbiga la furo abaar baa jirta sixir barar badan baa jira dadku waabay baahidaa jiraysa marka waxaan oran lahaa anigu war ummadda waxa loo qabto xisbiga xulmiye la yidhaahdaana xilligii uu xukunka la wareegay madaxweyne muuse biixi waxaad moodaa in dadkii haldaraabkii iyo abaartii ay ku farabadatay taana waxaa keenaya dhaqaalihii dadka lagu gurmoon jiray oo aad moodo in been lagu qafishay marka anigu waxaan leeyahay sida xisbiga wadani uu isbeddelka u sameeyey ee ay indhaha dadku qabanayaan xisbiyada kalena ha ku daydaan asalaamu calaykum mudo walaliya anigoo ku hadlaya codka gobolka togdheer ee burco waxaan leeyahay ilaa noo gar noqdo nin caraysan iyo nin kibiray lama furi kara xisbiyada kooxa baarlamaanka leeha waxaan haddaan reer togdheerna waxaan noo garnaqaynaa nin caraysan iyo neefka taaga oo kibiraydii waay lamadaasaanu kala saarno wax la ururada in la furo waa sax waa taageeraynaa laakiin waxaa ku dartaa madaxweyne waxaad ku dartaa sixiilbararka ku daro laxoodi iyo shaahi iyo sabarti iyo daqiib nidaam guud dowladooda dalka ka jira dee waxa weeye saddex xisbiba ku dhisan yahay saddexda xisbi haddii shuruucda xafidi kari waayaan oo nidaamkii sidii dalku uu hore ugu mari lahaa uu dib u noqdo hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa ku bilaash haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.